noloshoodii baa ugu qurux badatay, lamaanahoodii iyo wadajirkoodii baa qurux batay. Shalay waxay ahaayeen lamaane u hoyda dadka kale guryahooda, laakiin maanta waxa weeye lamaane labada qof isku duldhinta ka waran. Maasha Allah, isku duldhinta oo jacaylkiina la gudgala, macnaha idinkoo isjecel. Waxaan sidoo kale tabartan aan ku hayaa sawiro iyo muuqaalo. Waa niman hilib xaday, hilib bay xadeen, marka hilibkii xadeen bay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaatiinba akhayaartii iyo bulshadii iyo dadkii layga beeray. Soo dhawaada awlaada jacaylka, dadkii jacaylka, dadkii astaantii jacaylka, munadii jacaylka. Maxaynu ku sheegnaa macnaha dad qiimo badan baa bartan maanta doonaya kosabti yar. Dadku waxay isla dhex yaacayaan meherka dayaxda nulshe iyo gabadhiisu waxay ahayd $15 ee maxaa ka jira. Sidoo kaleeto waxa aan arkay qiimaha 15 qiimo kale oo ka sii yar. Sidoo kaleeto maceebba ma nusqaanba ma sharafdara ma qiimo la-aanba dadku qaar ba dhinac bay ula yaacayeen. Laakiin bal waxaynu ka eegi doonaa rasuulkeenu sallallahu calayhi wasalam meherka dadku markay ismeersanayaan ninka iyo gabadhu ismeersanayaan ay isguursanayaan meherka halka uu rasuulka istaagay iyo sida ay u kala meeqaam badan yihiin halka dadku ka eegayaan iyo halka rasuulku ka eegay uu rasuulkeenu naga tusay. Inta wanaagi doonaa sallallahu calayhi wasalam hana lagu salliyo. Si kasta ahaataba barta waxaad ka arkaysaan waa beejka ay soo dhigtay dumaashideen farxiya, waayo beejkan wuxuu noqday ama qoraalkan noqday qoraal ummadii oo dhan gelgelay. Waxa ay ku bilowday nolosha baahi iyo dhereg way kusoo maraysaa, laakiin noqo qof mar walba ku faraxsan xaaladda uu markaas ku jiro. Mar walba xilliga duruufta qofkaaga la faraxsanow oo la qaado farxad waa hordhaca ereyada waxa jirtay mar aanan guri heli jirin oo aanu la seexan jirnay xaafadaha ama dadka asxaabta ah. Waxaa sidoo kaleeto dayaxda nuusha uu kusoo dul qoray bejkan inta uu qaatay, waxaa jirtay xitaa mar aanu bannaan cad aynu taagnayn oo aynu weynay guri hooy ah oo aynu galno, haddana aynu ahayn dad jira. Qiimaha jabitaanka $10 ay uga dhigtay waxay ahayd qofka ay jeceshahay iyo iyaduba inay ahaayeen labo qof oo aan waxba haysan ama labo qof oon adduun haysanin. Sida awoodeedna isjeclaaday, meherba meherka uu ka yar yahay ama meherba meherku ka jaban yahay rasuulkeenu sallallahu calayhi wasalame muxuu geeyey? Waxa uu yidhi waa uu ka baraka iyo libaan badan yahay, ka ajar badan yahay. Markaas waayo wax kasta oo ay ku jirto ma garanaysaa nasteexo, waa khayr baa ku jira. Markasta oo wax alaab soo iibsad ganacsadatood alaabta qaaliyeyso, waa markasta oo ay karaahideeda wadato, dhibsigeeda ay wadato, markastana karaahi baad qaadanaysaa. Markasta oo wixii dadka aad u keenaysa aad u jabiso oo wax jaban oo ay gadan karayaan uga dhigto, waa markasta oo dadku ku farxayaan farxadda adigaa ka farxisan ilaahay ajar iyo asnaad kugu siinayo waxa uu kugu barakoobay. Haddaba jabnaantii meherkeeda ay jabisay waxa ugu barakoobay dayax iyo farxiya, guurkoodii baa ugu barakoobay, noloshoodii baa ugu barakowday, noloshoodii baa ugu qurux badatay, lamaanahoodii iyo wadajirkoodii baa qurux batay. Shalay waxay ahaayeen lamaane u hoyda dadka kale guryahooda, laakiin maanta waxa weeye lamaane iyaga loo soo hoyda oo iyagu dadka marti qaada. Waxa weeye maanta lamaane noloshooda kaafiyey ummadda iyo dadka iyo bulshadana ganacsi u furay oo maanta dadka qaarna caawiyaan oo dayax ka mid yahay, qaar ka midina ay yihiin maanta waa farxiye dad bulshada u adeegto ganacsata ah. Maasha Allah, isku duubnidooda iyo israeligelinsha ahaanshoodu waxa uu sababay wada jiritaankooda oo qurux bata. Haddaba halkan waxaad ka arkaysaan qoraallo aad u fara badan, sawiro kala duwan, ummaddii oo hadal haysa, dayax danuusha isaga laftigiisa dadka uga mahad celinaya u garaabaya ee arkayay quruxda jacaylkoodu. Waxaan oran lahaa xilliba dad baa u soo baxa. Qarniga aynu joogna maanta inagu waxa cilmi boodhari iyo hodan inoo ah dayax danuushi. Dadku waxa ay aad u xusaan dadka iswaaya iyo hooga iyo ba'a, laakiin cilmi boodhari iyo hodan oo iseeri lahaa meeqaamka may tageen. Waxay Soomaaliduna aad u buubuuniyaan meelaha laga ba'ay labada qof ay iswaayey, labada qof ay isku dhintay, laakiin labada qof ay isku duldhinta ka waran. Maasha Allah, isku duldhinta oo jacaylkiina la gudgala, macnaha idinkoo isjecel hahay tarabinaha idii timaado idinkoo faraxsan. Insha Allah cumrigana Allah idii barakee. Waxaan sidoo kale tabartan aan ku hayaa sawiro
يومقالو وان من هرب حدي هرب بي حدين مركا هرب كي حدين بي دولد سوق قبت اما عيدان كي سوق قبتين كديب وحا لغا حيري تيمها ميدو البس إلا دونا لغا حيري كديبنا وحا لاصري قارتا هرب كودي با لاصري اي سوق حدين كديب مقالة عيا لا دحمرني يدور القوة اللي توقت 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 قبت توقت وحا المغلي تشري ظلمي كستا او ادغش الله كها عفيا انا هين كادد كغشي ديك بغرت ما تبو اي ودكو والان ودكو هادل قارسنا ودكو والان وبدكا كاغا والان هادي ا ده شيكتنا دوا صدخ لي ددك لمرجين لو دينين دي لا قاتين لو عافيتي بريرك وددك و تعالى marka ددك عمل كودي با halka loo suray if ka loogu suray ددك كوميتي كلا دوون بي كبخينيا لكن هاك واحد كاسا صور مغارده دبا قحيسا هدبا filooyada qaar kamid waa kuun yado lagu qeylinaya qabta la leeyahay qabta qabta ar Soomaaliya dibadana weeyahay dalka komitiyada ay ka bixinaya qaar kamid waxay taagan yihiin ba بسم الله وار إلا يتنا أكل أيو غفلي ميت كم يدوح لي أح باهبة أوجيسي باهبة أوجيسي بنو مرينا يا قار كم يدوح لي ديوت سيدان ما قبته قار كم يدوح ليين دين توحة بقبتها لوج يا جعان أما جعان اللي قاتش معانا جعان تدو حقوق هذا بلا قاتريا جم هذا نتكلم على قاتريا تدو حقوق هذا جم وزيد تينو قبته دقف خلاص مني توكا جعان تلا قاتش جم جرانسا ta wax ku qaaday tuugni mid walba ku yaa marka tan waa bas saleelo oo waa loo khafiifiyay baa taagan yahay dadka qaarna waxay u haystaan ay taagan yihiin ba macnaheedu inay tahay cawaaq xuma inay tahay dadkan baahi baa u geysay waxa saxaya waa nimada loo dhaqmayaa bidley marka dadku ku kala fikir duwan yihiin bal culimadu inay arkaan way ka hadlaan wayna arki doona oo komitiyadi iyo fikradi dadka si kasto ay ahaato waxaan leenahay jacaylku ha waalo dadka tuugtaana aqleen ilaahay arsaaqad xalaal ah hasiyo idinkuna waxa jilayay guuleysta oo noolada bulshada iyo dadka laga beere كوي وذا تشوغي عافمات كوي وذا تشوغي انت حمسا مسانا لو عافيو هاي ناقا ديغو لايك تي سبسكرايب تنو كوي كوي ديري دي فاير لدعا الله هاي ناقا ديغو هل مهاز الدين ادبا يديد شعلاي قلبي تو قلبي بايد ليا شعايل كده يحدنو شيا فرحيا هوارو هجرو باي باي وردد يهو دادك ماد اسكا ديسان قفك استابة دوخي مادو ديسان طو دي هادلك مادك ديسان سيداي دار بيديان مادو ديسان فان إن السلطان وحيري حتى دوني سيني نادي دمي سن أواد داشيني مادي دي سن أدبك شيدم قلبي قدامي سن أدودي هذا الكين دي سن إتشعي لذا إسكدر كمك دي سن دعائي فرحدهم مالا دونتان عيبا هدفك هوي ماتك دي سن رسلي قانا دعال كلي ماتك دونتان بحي أندانا هين ماتك دي سن